wararka ka imaanaya dalka suudaan waxay sheegayaan in dalkaasi uu ka socdo isku day afgambi waxaana lagu soo waramayaa in milatari aan la aqoonino ay isku hareereeyeen guriga ra-iisul wasaaraha dalka suudaan warbaahinta gudaha ayaa ka warantay in xabsi guri la geliyey ra-iisul wasaaraha suudaan ورر كسيدة كلا وحي شيغ يعني نعيدة مادو اي حلا نفر كامي داها قلها وسيغر دا قفر اي داها وقاتر سان دولة دا كميل قاعد كايا السودان سيدة كلا ورر كو حي يعني نحبسي قلو تحابي ورباهين تير ريس الوسار ها السودان وحانا ها ودا لغا ساري خط كا انترنت كا دا كا السودان خرطوم ورر حرف اللياش السودان ومدى بلوي ناه ودا اي دباد دي سيادي ان حل كلا غطور مدحويني السودان عمر البشير ايا ها شعب ugubaaqay inay isugu soo baxaan wadooyinka si ay uga hortagaan inqilaabka milateri khamiistii kumanaan kun oo qof ayaa dibadbaxyo ka dhigay caasimada suudaan si ay taageero ugu muujiyaan dowlada kumeel gaadhkaa dhinaca kale waxaa jiray dad kale oo taageero u muujinaya milatariga islamarkaana ugu baaqaya inay afgambiyaan waxayna ku eedeeyeen dowlada rayidka inay fashilantay waxay xiisadii ka dhex taagantahay milatariga iyo shacabka suudaan maadaama labada dhinac ay qayb ka yihiin dowladda kumeel gaarhka ee la dhisay sannadkii labadii kun yo sagaal yo tobankii si dalka loogu jiheeyo doorasho wararku waxay sidoo kale sheegayaan inda taageeraya dowladda rayidka ah ay isugu soo bixeen waddooyinka dalkaasi halka milatariga ay isku dayayaan inay ka hortagaan warda aadan bulsha tv oo ku hadal bihi oo dhanoaaku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash isticmaal shabakada ugu ballaahan geeyiga somalilan haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig siddeed eber ideed afargees ama xidig aba eber aba afargees 他有，有我